kulanti wacan daawadayaal, halkani waa shabeelle TV. Barnaamijku waa diiradda shabeelle, waxaan hayaa Cabdicaasi Cali Guule. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka ayaa waxa ay ka hadleen qarax ka dhacay Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah gaalileyda magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey hadal dhawaan ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir, ka oo ahaa in dib loo furayo dhammaan wadooyinka xiran. Haddaba dhinaca kale, marka la eego qaabkee dowladda Soomaaliya xilligan u wajihi kartaa iyadoo la dhowraya ammaanka magaalada Muqdisho, mise si dhaqso ah waa loo furi karaa falanqayn arrintaasi la xiriira, ayaan wax ka weydiin doonaa saraakiil ku takhasusay laamaha ammaanka. Sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa shir ay soo qabqaabisay hay-adda cunnada adduunka ee FAO, ayaa waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya ay xilligan ay soo wajahayso xaalad cunnayari ah. Arrintan ayaa kusoo beegantay kadib markii ay dib u dhaceen roobkii la filayay inay ka da-aan geyga Soomaaliya. Hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa arrin la xiriirta arrintaasi. Dhinaca kalena waxaa la soo sheegayaa in dhibaatooyinka ugu badan ee dhanka abaaraha ay xilligan ay ka jiraan dadka ku nool deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Haddaba dowladda Soomaaliya qaabkee ugu suurtageli kartaa in ay gargaar bini-aadinimo ay geysato halkaasi? Waxaan wax ka weydiinay wasiirka. Wagaagee daawadayaal, aan ku bilaabay si ordhaca barnaamijkeena aad ku daawanaysteen. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo duqa Muqdisho, anna gobol gudoomiyaha gobolka Banaadir, u magacaabay Cumar Finish. Isla markaana Cumar Finish waxa uu ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba u furi doono wadooyinka xiran. Dhanka kalena taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in isna uu furi doono xilli munaasabad uu xilka kula wareegayay lagu qabtay Muqdisho. Haddaba gaadleyda magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay hadalka maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ahaa in dib loo furayo dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Haddaba gaadleyda ayaa waxa ay sheegayaan in wax weyn iska bedelayaan haddii dib loo firo, isla markaana waxa ay sheegeen in dhaqaaqa isku socodka gaadiidka dib u bilaaban karaan waa haddii go-aanka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen ay ka rumeeyaan, iyadoo ay dhibaato badan ay ku qabaan gaadiidka sida ay sheegayaan wadooyinka xiran. Haddaba maamulka cusub ee gobolka Banaadir waxa uu sheegay in uu furi doono wadooyinkaas. Haddaba arrintaas waxaa soo dhaweeyay qaar ka mid ah gaadiidka iyagu ka shaqeysta magaalada Muqdisho. Wariyeen Umar Kheyr ayaa waxa ay booqatay mid ka mid ah bustayjooyinka gaadiidkani ay ka rartaan gawaaridooda, isla markaana waxa ay weydiisay dhibaatada ay ku qabaan dadka gaadiidleyda iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo isticmaala wadooyinka xiran, iyo qaabka ay u arkaan hadalka ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah gaadiidleydii ay wariyeheena Umar Kheyr la kulantay ayaa waxa ay yiraahdeen: waa soo dhaweynaynaa, waa haddii dhabayaan ma garatay baawreyda BL-leyda iyo mootaaleyda dhibay qabaanba iyo shacabkaba. Wadooyinku waa iska xiran yihiin, baabuurka cashuura laga rabaa 10 beriya xirnaa haysaa, 3 beriya xirnaa haysaa, baabuurka laamiga duusoo kara cashuur keenaa lagu leeyahay, geed iska ilaahayo beena mahana la keenay ma garatay, oo baabuurta jidka loo taagan yahay cashuurna waa laga rabaa, mana shaqaysan kara baabuurka. Dhibka meeshuu ku jira meeshaas waa gudoomiyaha gobolka, baabuurta waaweyn wadooyinka xiraysa habeenka fasax maalintiina wadada ka mamnuuca, bar loo kala shaqaystay wadada dhan waa isku go'anta, waa faantaa umaleena wixii oo asaga karaankiisa oo markaas yacni kasoo dhawaaqay hadduu ka rumaynayo waa kaasa. Waa fa animugu intaasaaga baxa
dhibaato badan la kulan magarad oo adoo socoto oo rakaab maanta la soo aruuraysaa lagu leeyahay kala wareeg magarad kala wareeg rakaabkii lacag kuma siin waa daadana waa iska taga meeshaad yaa ka naqay shidaalka baarkaada meesha la iska naqanaysa waa soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol waa haddii laga dhameeyo waay laakiin ma u maleeyahay war la sheego waa lagama taakidi kara laakiin waa soo dhaweyna horta doorashada marka ugu horeysa middeeda labaad waan wax matala waxaa loo baahan ficil iyo waxqabashaa loo baahan yahay waxaa jira dhibaatooyin badan baabuurta biyalada ay qabaan ama gaadiidnida oo dhanba khaasatan wax gaadiid la yidhaahdo moota ugeel oo laba lug leh waxaa ugu weyn tareel oo dhowr iyo toban lugood leh intaba dhibay qabaan dhibka ay qabaan waxaa waaye magaalada dhan waa la xiray meelo dhifaa laga soo galaa markaa soo gashana hal jidaa isugu maysa oo shabeelle ku yaal shabeelle markaa isugu timaado tareel hadduu soo galo labaatan mootaa ka hor imaasa ama caasiyaala ka hor imaa bawriga ka hor imahay waa xidhma jidka markuu xidhma meel la maro oo kale oo magaalada ku taala maleh waa dhibanahay waxay noola muuqataa inay qaldan tahay qalad inuu yahay balke magaalada markii la imaahay farmaajo waxuu naga ballan qaaday inuu jidadka noo furi doono inuu ko kale ku dalamahan waxuu fura xataa ma hayno waa soo dhaweynaa laakiin waa in la arko waxqabadkiisaas oo wax muuqdo u noqdo waa jiraan waxaan aragnay in xamarweyne haddaad meed ka qaado haddaad baxdo aadna soo geli karin magaalada xamarweyne hadda masaajid oo gudaha ku yaallo oo la dhahayo mataqaanaa jaamacadda la yidhaha markaa meed ka doonaysa waxaa ka soo gelaysaa martini inta ka sokaysa o dhan mujidna waa xiryihin shangaani haddaa rta inaa soo gasho waxaa ka soo gelaysaa madbacadda qaranka ka soo gelay dhibaatooyinka waa badanyihiin haddaba marka laga soo tago aragtida iyo soo dhaweynta qaar ka mida galleyda magaalada muqdisho ay soo dhaweeyeen hadalka ka soo yiri dhowaan guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka banaadir handuqa muqdisho ee weliba taliyaha booliska ayaa dhinaca kale khatarta al-shabaab oo ah in muqdisho ay ka fulin karaan xilli walba qaraxyo ay soo qorsheeyeen waa mid shacabka soomaaliyeed ee mar walba maskaxda ku hayaan dhinaca kale hay-adaha amnigu waxay markastaa ay ku celceliyaan in wax ka bedelayaan siyaasadda lagu wajahayo qaabka lagu hortegi kara qaraxyada al-shabaab iyadoona kii ugu dambeeyey maanta uu muqdisho ka dhacay iyadoo dhibaatadaasi badan ay ku qabaan gadleyda ayaa dhinaca kale haddaba dowladda soomaaliya xiritaanka wadooyinka waxa ay u aragtaa tallaabada lagu yareyn karo weerar al-shabaab ay kusoo qaadaan gudaha magaalada muqdisho waxaana markastaa amniga magaalada muqdisho qorshaha uu yahay ugu talagashay dowladda soomaaliya maamulka gobolka banaadir jidadka dib loo furayo haddaba arrintaasi maxaa ay ka bedeli kartaa qaabkeese ugu habboon ee xilligan dib ugu furi karaan dowladda soomaaliya laamaha ammaanka wadooyinka xiran isla markaan hadalka kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka banaadir taliyaha ciidanka booliis soomaaliyeed qaabkee ugu habboon ee xilligan loo wajihi karaa ayaan wax ka weydiinay cabdullah nuur xaashi oo ah aqoon-yahan ka faalooda arrimaha ammaanka isagoo ku sugan dalka UK waxa uuna u waramay wariyaheena maxamed cabdi ugu horeenna waxa uu weydiiyey hadalka kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka banaadir iyo taliyaha ciidanka booliis soomaaliyeed ah in dib loo furayo wadooyinka xiran qaabka ugu habboon xilligan loo furi karo iyo siyaasadda dowladda soomaaliya xilligan uga aaday arrintaasi waxa uuna yidhi wadooyinka in la xiro waxaa jiray sabab ka liftay oo dhinaca amniga laftiisa dayacaadiisa ku xidhnayd oo markii ay badatay qaraxyadii gawaarida dadka lagu leynayay maalin kastaba hoteelada meelaha dadku isugu yimaadaan meelaha yaroo dadku mataqaana ay dhisteen oo nuuraysa la baabi'inayay ayaa loo arkay in lagu xakameeyo qaraxa faraha badan leh haddii marka wadada la furo dabcan dadku waa u baahan yihiin oo shacabka wadooyinka inuu isticmaalo oo nolol maalmeedkiisa caadi ay u noqoto shacabku waa u baahan yahay laakiin su-aasha ka horreysaa waxay tahay amni daradii markii horeba loo xiray iyo dhagarqabayaashii markii horeba loo xiray inaysan isticmaalin intii wadooyinku ay xiraayeen ma waxay ballan qaadayaan hay-adaha amnigu inay arrintaasi ay wax ka qabteen oo markan ay tahay wadooyinku sidii hore ay ka siibsan yihiin in la isticmaalo ma sidaas ayay sheegeen mase waxay u sheegeen oo keliya inay ka jawaabiyaan cabashada dadweynaha oo ah inay baahi badan u qabaan isticmaalka wadooyinka oo taasay maqlayaan maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maa buruq lagu shaqeeyiyo il
maal waaga ka endaa wadiyal wili waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle iminka hadii aan eegno sidoo wararkeena aad ku daawanayseen ba muqdisho maanta waxa ka dhacay qarax qasaare geystay haddaba maamulka gobolka banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyay qaraxaasi maanta ka dhacay magaalada muqdisho bar control oo ciidamada amaanka ay ka controlaan gaadiidka isla markaana soo galay magaalada muqdisho waa ex control afgooye ayuuna ka dhacay haddaba qaraxa ayaa ahaa gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyay isla markaana dala beegsada barkaasi control ciidamadu ay ku sugnaayeen haddaba qaraxaasi markuu dhacay ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir isagoona sheegay in qaraxaasi ciidamada soomaaliya ay ka hortageen waxaa halkan sida maanta aad arkaysaan ka dhacay dagaalqabayaasha sida caadada ay waxay kusoo qaadeen weerar weerarkaasoo ay doonayeen inay gudaha magaalada usoo galaan waxay wateen gaari nooha ah gaarigaasoo ay saarnaayeen laba dhagarqabe iyo darawalkii waxaa ciidanka amniga ee halkan ku sugan ee barta kontarool ku leh u suurto gashay inay ka hortagaan oo joojiyaan oo celiyaan kadibna markii isku dayga ama hor istaagga lagu sameeyey waxaa ka dhashay israsaaseen labadii dabley iyo darawalkii iyo ciidankii amniga ee halkan ku sugnaaba waxaa ka dhacday israsaaseen goobtan waa ex control afgooye waa taqaanaan sida ay biisiga u tahay oo mashquulka u tahay oo shacabka iyo gaadiidku ay isku dhaafaan israsaaseyntii waxay suurtogelisay gaadiidkan aad arkaysaan shacabkii saarnaa inay ka degaan oo ay kala cararaan oo runtii aan ilaahay uga mahadcelinayno inay intoodii badnayd dadkii gaadiidkan saarnaa ay bad qabaan oo ay ka badbaadeen israsaaseyntii kadib waxaa dhacday oo ka dhashay qaraxa aad hadda halkan aad uga jeedaan oo dhagarqabayaashii halkan joogay ee damacsanaa inay gudaha magaalada u galaan ay ku dhinteen tirada dhimashada waa laba qof oo shacaba waxaa naga dhaawaca askarigii ishor istaagga ku sameeyey oo barta kontarool ku qornaa saaka iyo lix dhaawac ah oo ka tirsan shacabkii eriyada ka agdhowa ciidanka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo sida ay mar walba heeganka ugu jiraan inay ka hortagaan falalka argagixisada liddiga ku ah ee amniga magaaladan rabaa inay dhibaato u geystaan oo dhibaato u geystaan shacabka magaaladan ku nool halkan oo ah baraha ugu muhiimsan ee magaalada laga soo galo waxay ciidanku mar walba ka muujiyaan feejignaan dheeriya sidaa arkaysaan nimankan waa u suurtogeli weysay inay magaalada goobihii laga soo geli jiray ka galaan waa u suurtogeli weysay gudaha magaalada inay sidii caadada u ahayd xooggooda ay ku diyaariyaan qaraxyadii iyo maaragtay walxihii ay magaalada ku dhibaateen jireen hadda waxay naflacaari leeyihiin inay barihii kontarool iyo goobihii laga soo galaayo ciidanka amnigu ay ku diyaarsanaayeen sida ay xoog ugu soo geli lahaayeen annaga marka waxaan diyaar unahay mar walba inaan ka hortagno ciidankeennuna ay diyaar u yihiin naf iyo naftaba u huraan inay mar walba ishorsitaag ku sameeyaan shacabkii halkan hantida uga burburtay sida gadaasheeda ka muuqatana waa uga tacsiyanayaa ilaahayna waxaan rajeynaya inuu bedelka khayr qaba ugu bedela waxaa ka muhiimsan inaan markaas ka hortagnay khasaare intaan ka badan inay ka geysan lahaayeen gudaha magaalada ama isla bartan kontarool hadda aan ku sugannay waa maasantii waagaag eendaa wadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle qeybihii saddex ayaan ku guda jirnaaye qodobada kale warkeena ku jiran waxaa ka mid a dowlad soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay xilliga rasmiga ee la filayo in shirka dib u heshiisiinta ee maamul sameynta galmudug uu furmayo xubnaha ergooyinka qaybgalaya shirkaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay gaarayeen caasimada galmudug ee dhuusamare iyadoona wafuuddii ugu dambeysay erga ka socotay magaalada cadaado ee maalimada shalay ay gaareen halkaas islamarkaana halkaasi ay kusoo dhaweeyeen wasiirka amniga iyo weliba guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta galmudug wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta injineer cabdi maxamed sabriye ayaa ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn ah oo dhuusamareeb loogu sameynayay erga ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta galmudug ayaa caddeeyey in bishan afarteeda uu furmi doono shirweynaha galmudug ee aayahooda uga tashanayaan
عبد محمد سبري او دمان ارغدا رير غلمودوغ اوغا مهد عليي كاقيب غالكا شركا ايا عصدا ان قدقان ديبوشي سينتا غعان لغو سي كغولغاريد دا شروينها سي هير غلمودوغ اي او ديار غروودو دسمها دولت غوبالات دميسان او كشاقين ايا دانهودا ولا لغال وحانو مالين ايا قفوال باوا كبرا ركسان هاي موضوع عان اسوغن نميد انتي سوهر مرتي اي وقت بلان سوبيسي انتي سوهر داهدي aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa waxaan leenahay sugidda aad sugeyseen khayrka iyo wanaaga iyo dib u heshiisiinta galmudug ilaahay ajri xasanaatay idinka siiyo si loo kala dambeeyayda waxaa la qirayn galabta waa isu soo ururna kulligan cid naga maqanna mala shirka ilaahay idankii furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa arbacada bisha afarteeda oo aan rajaynayno in ra-iisul wasaaruhu uu yimaado xasan cali khayre oo uu shirkaas noo furo labada maalmood oo soo aadan qorshuhu wuxuu noqon doonaa in la diiwaan geliyo ergooyinka ergoy walba inuu baaj xirto liiskii iyo magacyadii aan isku aadisano ay iridda noo yaallaan dadka shirka loogu talagalayna ay si fudud oo nidaamsan usoo galaan cidda aan shuqul ku lahaynina la kontrooli karo ay bannaanka joogaan guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug doctor cabdiraxmaan macalin baadiyo ayaa munaasabadaasi ka sheegay in dadaal badan ay kan guddi ahaan ay u galeen isu keenidda ergada u diyaargarowga kamardhalinta shirweynaha waxaan rabaa marka inaa la qaybsado afartan iyo waxaan dhihi karnaa labo muxuu ahaa bil iyo bar ka hor ayaa guddigan dib u heshiisiinta la magacaabay waxaan go-aansanay inaan nimaado dhuusamareed afartan iyo shan casho ka hor ayaan nimid halkan taqriiban marka aan soo baxayna marka dadka oo dhan waxayna lahaayeen isku aadana galmudug galmudug waa meel dhib badan waa dad dhib badan meeshaas wax aad kasoo kordhinaysaa lama arko waxaa intaana loogu daraya dhuusamareedna kuma sii jirto dhuusamareed dhib gaar ahay leedah halkaa markaa isugu nimaday wixii ugu horreyan ku heshiina waxaa waaya inaan ka bixino kelimadii labaa dhib badan taa inaan meel iska dhigno waxaan dhahna galmudug ma dhib badna dhuusamareedna ma dhib badna dadka joogana ma dhib badna taa horta go-aankaasna isla qaadana halka markaa isugu nimaday shirkeeni ugu horreeyey qodobka labaadan isla qaadanana waxay ahayd aayad qur-aana ayaa waxaan ka dhiganay slogan shacaarkii hawsha aan qabanayno aayadda qur-aanka waxaa waaya acuudu billahi min ashaytaani rajiim laa khayra fii kahiirin min najwaahum ilaa man amara bisqadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dib u heshiisiinta ayaa geesa kale waxa uu sheegay inta laga gaarayo maalinta uu shirka furmayo in ergada looga samayn doono wacyigelin iyo kaararka ay uga qaybgeli lahaayeen shirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya ayaa maanta isniina waxay ku dhawaaqday in maalimada arbacada ee toddobaadkan uu si rasmi u furmi doono shirka dib u heshiisiinta galmudug magaalada dhuusamareeb caasimada maamulkaasi islamarkaana dhammaan ergada ay wada joogaan waagaa ka daawadayaal qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka diiradda shabeelle ayaan soo gaarnay marka muqdisho wadooyinkeeda aad marayso ma aha wax cusub inaad aragto bajaajka haddaba dhinaca kale waxaa jira dhallinyaro badan oo ka shaqaysata qaab ka duwan qaabka caadiga ee bajaajka ay u shaqeeyaan haddaba isaaq maxamed ibraahim oo ah wiil dhallinyaro ah ayaa waxa uu sameeyey xirfad xadhidda mootooyinka bajaajka loo yaqaano isaaq ayaa waxa uu isagu helaa qaabab shaqo abuur ka duwan qaababka dhallinyarada kale u shaqeystaan isagoona bajaajka ku sharxay ama ku xarna qaab ka duwan qaabab kale bajaajyada magaalada muqdisho wariyahan jaan maxamed saalax ayaa la kulmay isaaq isla markaana weydiiyey fikirkan cusub markii ugu horreysay ee ku dhalatay iyo qaabka uu u sameeyey waxa uuna sheegay in uu ka mid a dhallinyarada naadirka ay samaysata mihnadan oo caruurti walbaaba xilligan oo kale uu soo kalahaa isla markaana waxa uu sheegay inuu isbedel uu ku sameeyey noloshiisa dhanka bajaajka waxa uu dhanka kala tilmaamay inuu shaqeeyo in ka badan
todoba iyo toban saacadood sidoo halku dhigay isla markaana waxa uu dhanka kale sheegay in uu sideed saacadood oo ka mid a maalmaha uu shaqeeyana uu aad u xardho bajaajka dhinaca kale waxa uu tilmaamay in xilli uu ku shaqaysto naqshadaynta iyo xadhidda bajaajka xillina uu bajaajka u kaxeeyo dhalinyarada soomaaliyeed ee halabuurka leh ayuu ka mid yahay isla markaana waxa uu sheegay inay muhiim u tahay dhalinyarada kuwooda la yimid xirfadaha shaqo abuur noocan oo kale ah waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in dhalinyarada halka ay shaqo la-aan ka ahaan lahaayeen in mar walba ay ku dadaalaan in waqtigooda ay ka faa'idaystaan hadda waxaan la daawataan sheekada dhex martay wariyaheena jaamac maxamed saalax iyo weliba isaaq adiga muddo oo markii bajaajadan soo baxeen oo kale marka ayaana wada jiray marka adiga fikriddan adi markaa yaraa baa kula dheeli jiray baani marka mootadeeda sharxaada ku bilaabay markaa yaraed maxaa samayn jirtay adiga baabuurta yar oo kale aan ku sharxi jiray oo baashaal baashaal baabuur yariis oo kale aan samayn jiray waa gartay marka aad weynaatayne oo aad garaadsatay ma waxaad fikir ah kaaga soo dhex baxay in aaba nashqadayn karto ha inaan naqshaday kalo iga soo baxa macnaha waxaa arkay waxyaalo badan oo anfacaya magaalada yaal oo aan isku ka keeni karo oo macnaha hadda mooto saa u arkaysin oo kale waxa kor ka saaran oo kale alaab baawur waay maaha wax mooto lagu dargal laakiin wax anaa bilaabo oo saaray oo kale waa waa gartay kharashaadka ku baxaya markii la nashqadaynayo mootada wallaahi kharashaadka wa horta soomaali wax wax lagu sameeya maaha maho waxawaay waxyaalahan waa lasoo gadaa waxyaala khayl ee waa baawurta oo lagu xiro oo sharxaad eh wixii sharxaad khayli adiga lacag oo xooga waa ku baxay adiga lacag badan maxaa ka kooban yihiin waxyaalaha haddaa ujeedo oo kale mootadaan ku xiran shay kasta waawaay shay kasta qiimuhu leeyahay mid $10 waay mid $5 waay mid $6 waay mid $2 waay si ay u kala qurux badan yihiin oo u kala fiican yahin adiga lacag u leeyahay shayyadaas lagu xiraayo magacyaday kala leeyihiin waa waxya oo waa hadda nalal oo kale waa ujeedaa biraha sharxaad oo kale geesaha ku dhegan oo biraha difaaca la dhahay oo kale geedaan hadda oo kor saaran oo kale oo baryaa la dhahaa oo baawurta waxay ku imaataa suusuukada ay ku imaadaa aa lagu xiraa waa gartay markii laisku soo duubo qofka loo sameynayo oo loo nashqadaynayo qiimaha laga qaadayo waa imisoo kale wallaahi qiimaha adiga waxaa ku heshinu badanaa waxaa laga qaadaa labaatan shan si kul fiican yihin adiga shaqada u kala dhib badan taha lacag loo fiican loogu qaada waa gartay marka qalabka ma ku dhex jiraa kharashkaas qalabka oo mootada lagu sameynaya qalabka mootada lagu sameynaya maya gooni waa anaa haysta tartiibta alaab oo yar aa soo gata waa si gooni ah ayaa qarashku kuwaasna ugu soo dalacaysa haa marka guud ahaan qofka markuu mootada kuula imaado haddaad loo qeexdo qiimaha ugu dambeyntii ku kacaya markii laisku daro farsamadaada iyo alaabta nashqadaynaysa wallaahi alaabta nashqadaynaysa adiga $400 oo ku baxay adi $400 oo ah dollar oo dollar marka dhalinyarada keensanaysa ma awoodaan wallaahi marba hadda qofku weligii hal mar qof inoo i imaaday wax samey midhaa laakiin inyar in yaray u samaystaan dadka inyar in yar u keensanaa alaabta marba shiyay keensanaa oo lagu xiraa mootada siday isku soo kaamileena sharxaadeeda farqiga u dhexeeya mootada nashqadaysan iyo midda aada nashqadaysanayn waa maxay sideena macaamiisha ay markay qaadayaan oo kale wallaahi dadka hadda macaamiisha oo markii la qaada dadka isku mid maaha dad waxa waaye mootada markay qurxoon tahay oo jidka marayso mooto kale idoo la istaajina xataa mid kaaga la sugaa adiga joog lagu dhaa sidii aa lagu soo raacayaan mooto markay gudaha soo galaana maasha allah waa dadkii oo wax gard oo sharxaad wax kasaya oo kale waa fiirnaa mootada waa habaysatay meesha markaa tegto oo kale waxay kugu dari karaan oo kugu darayaan adiga qiimo kugu darayaan midda aan nashqadaysanayn marka midda nashqadaysanayn waxa waaye waxawaa easy waaye dadka waxa waaye waa iska raacaan waa iska degtaan qofka oo sheeko saad maka imaanayso dadkana waxay jecelyihin waxyaalaha qurux oo quruxda ku jirta ay jecelyihin marka dakhli ahaan maalintii celcelis qofka shaqaynaayo lacag fiican miyaa uga soo xarootay midda nashqadaysan aa isku mid maaha dadka midka nashqadaysan waawaay kaliinta badanee leedahayba oo dadka oo nadiifka soo raacayo maantaba adiga dhul ma dhigeysa cagtaada oo qof kasta ku soo baxa midda aan nashqadaysanayna waxa waaye tartiibteeda idan wixii calafkeeda hele laakiin wixii oo sharxan isku mid maaha dad isku seemu raacaan inta badan suuqa waxaad ka haysa miyaad leedahay midda sharxan haa midda sharxan waa ujeeda hadda middeeda say u sharxan tahay adiga waana nashqadaysaa waana ku shaqaysataa haa anig waana shaqadayaa laakiin haweenkii lee soo baxaa bis maalintii kale shaqadeeda kala qabsadaa maalintii kale nashqadaynta maalintii mootooyinka aad nashqadaysaa laguu keenaa maalintii haa intaa ku nashqadayaa meesha hadda aad joogo si kooban marka maalintii xilliga aad shaqada soo gasho iyo mootooyinka sidaad u nashqadayso
لا مالتي هذه سدح ساعة بس على شخص كي ما له بحي ما له أو شخ أو شرح حاضر أو إيه ما له أو شخ يعني سفي أنا أو شخ يا شخ هذا بحي كان سدان أو أنا موت دي حتى مر مرة في فيران قاب كان عربنا أو سمع يعني. حبيبي مرك إن الساعة هالقشة أو ما تلعب أنا مرك أنت شخ هذا كلامه أو كلا تمني كوسة مع مخربك مخربك واهش واشق قال لا أفر سعبين ما أسك شخ يا وقفت على العلس اهم انت صعدت ما خافوا والله انت صعدت هذه ركن هذا انا ملي لكن مركا سوق اقل وحي حلف كي وحان كهلا الا 18 شنو هلا مغرب كلا افر ساعه وقفت كان يرد سداده كلا اه اي كفكريسا اني هل ابور اي ليهي اي سو بندقان محاك بير جنيسا والله وهر هر اني اسي قلانا جالها يعني. كاسين وحوها اساق محمد ابراهيم واهويل اللي يراها اثر مركانا متبجاج كحيا حلي حلينا inta badan sida aad daawo wareysiga ku daawaneysaanba naqshadeeyo qodob kaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijka dirada shabeelle oo xilligan oo kale aad ka daawato TV-ga shabeelle waxaan ahay Cabdisaari Guuleed hadii u barnaamijka aan ku dhaafo hadii ugu daalacan karta baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ga YouTube-ka shabeelle TV waxaan ku maasantiin daawashada barnaamijkeena maskax la gudadaali oo illa ankara shawama buruq la gushaqay Thank you.